xilwareejin ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha AMISOM, saraakiisha xoogga iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Taliyaha cusub ee guutada shanaad Maxamed Xasan Ibraahim Bakaay iyo taliyihii hore ee Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin ayaa ka hadlay. Salaanka bacdi, aniga maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xilka si fiican u wareejiyo, si sharaf leh u wareejiyo, guddigii markhaati ka noqdo, taliyaha qaybta iyo maamulka gobolka iyo AMISOM iyo saraakiishu markhaati ka noqdaan. Wararka suuqa ku jirjiro waxa waaye, aniga sargaal aan ahay, xoogga dalka Soomaaliyeed layga xukuma halkaas magac saddexdaas xaraf aan leh. Ninkii iga dhigaa qabiil asigay u taallaa, saaxiibaday inna ninkii ka dhigaa ayag asigay u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, guutadan saddex sano oo bil iyo bar dhimanaan soo wadaanay. Hadda intaas ka badan qof in meel lagu hayaaba qaladaba. Had maanta markhaati ka tihiin xilka lagu kala wareegahayo ma ahan xil shacab, waa xil military. Xil militarina xilka shacabka lagu kala wareegahayo dadku waa dareemi karaan midka militariga iyo midka shacabka farqi badanaa u dhexeeya. Annaga dad ganacsatayaala ma nihin, dad maaragtay ma nihin, siyaasiina ma nihin. Waxa waaye waxaan nahay saraakiil raggab la bedelay iyo ragga meesha loo soo magacaabay oo saraakiilaan dhammaanteena nah. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Tareed Dishe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa soo xiray munaasabadda. Maxamed Xasan iyo taliyaha xigeenka cusub gaashaanla dhexe Cabdulaahi Barre Cilmi, sidoo kale waxaa iyadana ka mid a madaxa hawlgelinta oo isagana lasoo magacaabay Kornel Saalax Cismaan Maxamed oo isagana maxaan ku yihahdaa ka mid a saraakiisha maanta xilka lagu wareejinayo. Waxaan leeyahay Faarax Kooshin, Kornel Faarax Kooshin, shaqo badan oo kasoo qabta meeshan, aadaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee uu soo daadiyey intuu shaqada maxaan ku yihahdaa ku jiray. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee maxaan ku yihahdaa xafladan iyo maxaan ku yihahdaa xil wareejintan uu u diyaariyey asaga iyo maxaan ku yihahdaa guddigii aan u saarnayba. Maalinba meesha la doonaa shaqo lagaaga dilaya, haddaad tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tahay ama ciidan Soomaaliyeedba aad tahay, ama boliis ahow, ama nabad sugid ahow, ama militari ahow, heyntaad doonto sheego, meeshii la doono ayaa dawladdu shaqo kaaga dilaysaa. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcaade, muuqaal iyo maqal baahiyaha City, magaalada Muqdisho.